بسم الله الرحمن الرحيم دور نمو ناكسن كسو دو هذا قضب هذا وقود دور كرون لورك كل مية مغالا دا بلد ويني حارون تو قبل كهيران ومالن تلاباد بندو اهي داد بدن ومغالا دا سيلو وحير حيري كوحاهو بيسن او اسكر كاترسن عيدان كامنغا كد شيد دقمدا حمر تشابه قبل كبنادر ciid ma ka wada tirsan Jubaland oo dagaal sababay dhimashada dhaawac uu ku dhaxmay xadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya madaxweynaha Jubaland iyo madax ka tirsan midowga musharaxiinta oo maanta gaaray magaalada Garoowe ee Puntland tartanka kubada cagta ee maamul goboleedyada oo meel xasaasi ah maray ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo maanta is arkaya ciidamada Hirshabeelle ayaa qarxiyay miinooyin ay ashabaab soo mareeyeen agagaarka magaalada Jowhar. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay dalka Pakistan. Madaxweyne ku xigeenka dalka Brazil oo laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Madgal ku cel. Warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa beer raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la duur wanaagsan dhageystayaal waa isniin 28ka bisha 12aad sanadka 2020ka warka kulmiye waxaa si wada jir ah u soo jeedinaya anigu Amaaliyo Cabdullaahi Muuse Xasan Kalgacal Ali Ibrahim Abdullah Ali Suhayfa ayaa warkeena duhurnimo soo saare ku soo dhawaada qodobada dhageysateen oo dhameystiran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalintii labaad bandow ah iyadoo dad badan oo isku soo baxay magaaladana la xidhxidhay Ali Cilmi Salaad 8:40 saacay la soo dhaafay waxa bandow ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka intaba magaalada xarunta oo ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne kadib markii ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah kuwa Jabuuti iyo militariga Soomaaliya lagu daadiyay xaafadaha magaaladaas Beledweyne oo saacadihii la soo dhaafay marti gelisay banaanbaxyo rabshado watay oo sababay dhaawac 5 qof oo shacab ah kadib markii ciidamada ay rasaaseeyeen dibadbaxyaasha ayaa maalintii labaad waxa magaaladaasi ka jirin xaalad deganaan ah iyadoo ay sii dheertahay in ciidamada magaaladaasi isku fidiyay ay dadka shacabka ah u diidan yihiin in xaafadahooda ay ka baxaan sidoo kale ciidamada amaanka magaaladaas ayaa maanta isoo horistay ku sameeyay banaanbax qorsho u ahaa inuu ka dhaco magaalada iyadoo na dibadbaxyaasha ay diidan yihiin dad habeen ka hor ciidamada ay kala bixeen guryahooda kuwaas oo lagu eedeeyay in ay qayb ka ahaayeen isku soo bax ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo maalmo ka hor ka dhacay magaalada Nabadoon Maxamed Sabriye Siyaad waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in xaafadaha magaalada guri walba ay taagan yihiin ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya kuwaas oo dadka u diidaya in banaanka ay u baxaan waxa uu hadalkiisa ku daray in shacabka caburun lagu hayo awoodna lagu maquuninayo sida uu hadalka u dhigay kar ugu daadiyay Jabuuti iyo maarinta ka dhacay Amazon lagu daadiyay halkan uu qaala hadlayo iridaan xaaraydii taagay ilaa wuxuu maasiyan ku xayirnay ilaa 3 saac la gaaro waxaan ku xayirnay guriga ku xayirnay waxay sheegaan ma jiraan xidow ku leeyahay dadka dib u laabo waan maleeyna kuma qana qari ayar marka waxa way dadkan waxa la rabaa waxayna rabin in lagu caburiyo dadku waxay diiday yaani maartay Hirshabeelle qaab daradeeda iyo qaabkay ku shaqeynayso ayay diiday kuwa cabasho waa wixiisu xabada ma wato waxba ma waxaynaayo waxa way maantana waxa waa la socotaa oo waxa way dad weyn ku dhaawacmay afkooda dad gaar ah ku dhaawacmay waxa way markaa weer waxa way waa caburun weey wax kala ma waa caburun waxay rabaan la diidan yahay taas oo ah magaalada sidaas u kala xiran waxa muddo bil ah jooga wasiirka arimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya general Muqtar Xuseen Afax waxayna u muuqataa in wali uu san guuleysan ujeedka wasiirka uu u tagay Beledweyne kaas oo ahaa in reer Hiiraan uu ka qanciyo tabashada ay ka qabaan sida loo dhisay maamulka Hirshabeelle xildhibaan Ibrahim Nuur Xabeeb oo ka mid ah baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka loo xiray dadka magaaladana bandow looga dhigay inay tahay in halkaasii uu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaa Xuseen
waxa ka jira waxa la xirxiray wariyayaal iyo rag dhalinyaro aqoonyahanna taasoo ujeedada lagu xirayayayd in la qaba qaadinayay jiro magaalada Imaado sida uu sheegay Cali Gudlaawe ee ka dib ay ka gadoodeen marka dhalinyaradaas la xirxiray oo ilaa 4 meeyo gaaraysa ayaa sababta tahay maanta dadka kaaboonka sameeyay oo mudaharaadka baynay taasna waxay ka soo horjeedeen waa dadkii abaabulayaasha ahaa ama mataqaana wariyayaasha ahaa oo faafinayay shacabiga rabitaankooda iyo kacdoonka shacabka dadkii hor socday ama oo qayb ka ahayay inay ilaa gelin ka hore magaalada Bandow ahayd oo ciidamada Itoobiya ama mataqaana lagu ayay mataqaana xaafadaha barayeen ayaga oo markaas amniga sugayaan oo qorshe looga dhigayo marka daarintu waa arrin siyaasadeed waaye tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaa baladweyne ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda maamulkiisa iyo in uu tago magaaladaas oo qorshuhu yahay in uu ka dhaco caleemasaarka madaxweyne Guudlaawe ciidamada ka wada tirsan maamulka Jubbaland ayaa dagaal sababay dhimashada dhaawaca waxa uu ku dhaxmaray xadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay wararka idaacadda kulmo ee ka helayso deegaanka Umar Jilcihu oo ku yaala xuduuda Soomaaliya iyo Kenya oo isla deegaan ciidamada maamulka Jubbaland oo ka gooray magaalada Mandheere ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu ku dhaxmaray ciidamada ka wada tirsan maamulka Jubbaland deegaankaasi dagaalkaasi ayaa waxa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku geeriyootay halka tir inta ka badan ay ku dhaawacmeen dhaawacyada qaar ayaa waxa la geeyay magaalada Mandheere oo ku taala xuduuda Soomaaliya iyo Kenya dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada ka tirsan Jubbaland ay damceen inay u goostaan dhanka dawladda isla markaana ka soo baxay deegaanka Umar Jilcihu ayaa waxa ciidamadaasi dhaxda u galay ciidamada kale oo ka tirsan Jubbaland oo ay soo direen saraakiisha maamulkaasi waxayna damceen ciidamadu inay qoryaha ka qaadaan askarta ka soo baxday deegaanka Umar Jilcihu ciidamadan dagaalamay ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ka gureen xaafad ka mid ah magaalada Mandheere waxa ayna degeen deegaan lagu magacaabo Umar Jilcihu oo maanta dagaalka ka dhacay dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in uu dagaal dhaxmaray ciidamada ka wada tirsan kuwa Jubbaland oo muddooyinkii dambe lagu aruurinayo xuduuda Soomaaliya iyo Kenya saraakiisha dawladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maalin dhaweyd waxa ay soo bandhigeen askar ay ku sheegeen inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland wali wax warar kama soo bixin maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalka dhaxmaray ciidamada ka wada tirsan Jubbaland ee ku sugan xuduuda Soomaaliya iyo Kenya koox hubaysan ayaa maanta agaarka buundooyinka degmada Waabari ee gobolka Banaadir ku dilay 3 dhalinyaro oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada nabad sugidda qaybta dharcadka loo yaqaan ilaalada shacabka kooxda dilka geysatay oo ku hubaysanaa bastoorada ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen iyadoo ay halkaasna ay gaareen ciidamada booliska Soomaaliya isla markaana in muddo ay wadadu xidhnayd ma jiraan wali wax war ah oo dheeraad oo ka soo baxay laamaha amniga ee Soomaaliya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa meel xasaasi ah maraya iyadoo ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir maanta ay is arkayaan Hanad Maxamed Karama ayaa ka waramay kulankii ugu dambeeyay ee wareega afarmaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta ruuda in la ciyaaro garoonka engineers ee dhaca degmada Abdacasiis ee gobolka Banaadir ayaa galabta markala marti gelinaya ciyaar u dhigata tiishada dhexmartay kooxa Puntland iyo Galmudug ciyaarta galabta ayaa u dhaxeysa Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir kulanka galabta ayaa ah mid adag iyadoo labada dhinac dhan walba uu doonayo inuu u gudbo kulanka kama dambeysta finaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir macallimiinta iyo kabtanada labada dhinac ayaa la xiriirnay si aan wax kaga weydino dareenkooda kulanka galabta saacadtay noo ma suurto gelin in aan helno dhanka Koonfur Galbeed balse dhanka kale ciyaartooda kabtanka gobolka Banaadir Muuse Xuseen Cali ayaa wax ka weydiinay rajadooda ku aadan kulanka galabta iyo xeebaha ay rajaynayaan galabta waxaa leenahay sida dadka dhan ay wada ogyihiin kulan oo micnaha oo aad oo u weyn oo nasuuga ay walaaleen Koonfur Galbeed oo bixinaa insha Allah waxaan u diyaarsanahay waxaan rajaynaynaa inaan guul ka keeno doono insha Allah walaal qof walba wuxuu rabaa waxay tahay in uu finaalaas uu gaaro anagana shaqadaas waa inaa sanadkan wax aan ku qarci aan ku qanci karno insha Allah finaalaas inaad tiigsano waaye insha Allah waan rajaynaynaa wax yar oo saacadaan ugu dhiman inaan finaal ama aan noqono
alxamdulillah markii aan insha Allah galabta xarajeenayna in walaaleena koonfur galbeed ina ciyaar qurux badan aanu wada ciyaarno oo insha Allah guushna xageenayna inaan qorido fala alxamdulillah kulli aan ciyaartayda diyaar u ahay oo diyaarsiin kulanka wax dhaawac oo qofka ma qaraad doonto ma jirto anaga dhan xaadir aan insha Allah waxaan sugeynaa oo kulanka insha Allah taageerayaash gobolka banaadir waxa leeyahay 100% aad iyo aad u mahadsantiin sidoo aan aad inoo garab istaagantiin mar walba insha Allah anagana waxaan idin ku qancin doonaa ciyaar qurux badan iyo guulo insha Allah sanadkan sanadkeena waaye mar walba niyadiina qeyr u sheega leeyahay xidigaha galmudug ayaa iyagu shalay taariikhda markii ugu horeysay iska xadiriyay finaalaha tartankan waxa saatan galmudug sugi doonta waxa saatan galmudug sugeysa mid soo baxda koonfur galbeed iyo gobolka Brandir madaxweynaha Jubaland iyo madax ka tirsan midowga musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland Cabdisattar Haaji Cali ayaa soo koobay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland halkaas oo uga qayb gali doono shirka uu macadka cilmi baarista Heritage ku qaban doono magaaladaas kaas oo looga hadli doono xasilinta dalka amni ahaan dhameystirka dastuurka doorasho qof iyo cod iyo yegleelida nidaam doorasho oo shaqeynaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wafdiga madaxweynaha Jubaland ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe iyadoo saddexdii maalin ee la soo dhaafay wafdiga halkaasii gaaraya ay sii kordhayaan gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan midiga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya xilibanay isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada ayaa ka qayb gali doona shirka kaas oo muddo saddex maalin ka socon doona magaalada Garoowe agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Qaliif Haashi ayaa sheegay in shirkan sanadkan ay ka qayb galayaan 300 qof oo isugu jirta siyaasiyiin aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diyaar garoobay shirkaasi ayaa ka socota magaalada Garoowe waxaana si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada Garoowe maadaama halkaas ay ku sugan yihiin wufood kala duwan kuwa kalena ay gaarayaan imikana Hirshabeelle ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ayaa qarxiyay miinooyin ay Al-Shabaab ku waaseen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkaan ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa Amison ayaa qarxiyay goob dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen miino xaafadda Antuudaag ee magaalada Jowhar gaar ahaan goob lagu dhaqo gaadiidka waxaana miinadaas inay halkaas ku aasan tahay ka warheelay ciidamada booliska Hirshabeelle ugu dambeena ay qarxiyeen miinadaas muddooyinka la soo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ku soo kordhayay miinooyinka lagu aasayo qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar tii ugu dambeysana weerar qaraax oo miina lala beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kaasoo dhaawac ka soo gaaray dhinaca kale magaalada Jowhar ayaa waxa ka socda howlgal ay wadaan ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee harimcadka loo yaqaano kaasoo ay ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar waxaana howlgalkii ugu dambeeyay ku soo qabteen rag waxyaalaha qarxa kaasoo ay ka soo qabteen xaafadda Antuudaag ee magaalada Jowhar tiradoodana lagu qiyaasay in ka badan 5 ruux waxaana la dhigay saldhigga degmada Jowhar 5 ruux lagu soo qabtay waxyaalaha qarxa ma jirto saraakiisha ciidamada booliska Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Jowhar faahfaahin ay ka bixiyeen howlgalladan ciidamada ay ka wadaan gudaha magaalada Jowhar oo ammaanka lagu sugayo dhawaan ayayd markii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hortageen saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kaasoo wax laga weydiinayay amniga deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahiradii kulmiye Jowhar halkaad wari warkaas kala socotaana waa radio kulmiye ugu yaraantii 7 askari ayaa ku geeriyootay kadib weerar ka dhacay dalka Pakistan waxaana 7 askari la dilay ay ka mid ahaayeen kooxo gacan saar la leh militariga dalka Pakistan warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xoogaga qaranka Pakistan ay weerarkaasi mid ka mid u ahaa argagixiso lala eegtay xoogaga qaranka Pakistan weerarka ayaa waxa uu ka dhacay degmada la yiraahdo Harnaayi oo ka tirsan gobolka la yiraahdo Balochistan kaasoo muhiim u ah dhaqaalaha faraha badan ee isdhaafsanayaan Islaamabaad iyo Beijing ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas waxaase jira kooxo ku kacsan dowladda Pakistan oo ay ka mid yihiin kooxda la yiraahdo Taalibaanta Pakistan ugu dambeynna madaxweyne ku xigeenka dalka Brazil ayaa waxaa laga helay cudurka dilaaga ah ee la yiraahdo coronavirus sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi iyo waliba kuwa kale maxalliga iyo ilo ku dhadhu madaxtooyada
madaxweyne Hamilton waa madaxweyne ku xigeenka Hamilton oo hadda dadiisu ay cagacagaynayso 67 sano ayaa waxa uu noqonayaa masuulkii ugu sarreeyay ee dalkaasi oo haleelay cudurka safmarka ee COVID-19 waddanka Brazil oo dadkiisu ay yihiin 212 milyan oo ruux ayaa waxa uu yahay dalka saddexaad ee dunida sida weyn u saameeyay xanuunkan inkastoo ay wali dawladdu ku dadaalayso xakamaynta xanuunkan ayaa haddana waxa muuqanaya in wali dadka dalkaasu ay uu ku sii baahayo xanuunku Mr. Hamilton ayaa waxa lagu kaarantiilay guri ku yaala qasriyada madaxtooyada ee dalkaasi iyadoo ay wali xaaladiisa caafimaad aanay jirin wax warar oo dheeraad ah ka soo baxaya gudaha warkii duurnimada kala socotaan raadiyaha kulmiyeena maanta waa naga inta